koob kubadda cagta oo lagu xusayay sanad guurada aasaaska ciidamada booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu qabtay magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana soo qabanqaabiyay ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Saaxil Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud Cabdiraxmaan Dheere oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay ku faraxsan yihiin koobkani oo ay ka qayb qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee booliiska iyo kooxda ururka wadaniga ah ee Yuvenco. Waxaan u tilmaamay in ay ciidamada booliiska loo sameeyay sugidda amniga qaranka, isla markaana ay rajaynayaan inay ku guuleystaan himilooyinkii loo aasaasay. Waxaanu shacabi weynaha u soo jeediyay in ay ka qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada oo ay door muhiima ku leeyihiin. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa sanad wanaagsan, in sanadada kalena Ilaahayna ku gaarsiiyo amniga biliiska loo aasaasay inay ka shaqeeyaan Ilaahay nagu guuleeyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Amniga iyo guushada Ilaahay na siiyo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo gacan badan na siiyaan insha allahu tacaala, si aanu u hananno amniga qaranka dalka uu leeyahay, saanu u hananno. Taasi waa taa galabtana dhallinyaradana cayaaraysa ee kooxdii biliiska iyo unifikeshan ku jirta, iyana aad iyo aad baanu leenahay guusha kordhiya.